ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya kulliyadda saraakiisha Cabdullaahi Askar mudane madaxweyne ku soo dhawow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay kulliyadda saraakiisha ciidamada ee Cabdullaahi Askar ee deegaanka Dararweyne oo ay ku qalin jabinayeen tufcadii toddobaad ee leedi sarkaal ee Mahiigaan oo dhamaa 410 sarkaal waxaan madasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayay xubno kamid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye bare saabka gobolka Maroodije xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo marti sharaf kale taliyaha kulliyadda Cabdullaahi Askar gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Sareeye iyo hoggaanka tababarka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guuto Axmed Maxamed Cali Tanzani ayaa ka waramay maraaxilka ay soo mareen saraakiishan aflaxay iyo guulaha laga gaaray tababarka ciidamada Soomaaliland koorsadan mudan madaxweynaha waxay kaga duwantay koorsooyinkii hore waa lafdhabartii waaye aragii xuduntii ciidanka qaranka waa raggii kasoo qayb galay maalmihii qaraadaa ee halganka iyo dugniiskii ciidamada qaranka oo markii labaad ee hablo loo carbinayo saraakiinimo ay kasoo qayb galaan kuwaasoo u badan takhasus caafimaad iyo waaye aragnimo ciidan hablaha ciidanka ee halkaa jooga kulliyadda ka qayb galay waa haliyeeyo hanadada dhaafay difaaca maanta aan u xulino tababarka waxay ka koobayeen ciidanka qaranka ciidanka asluubta ciidanka ilaalada madaxtooyada oo maanta u dalacaya saraakiil ama darajada sarkaalnimo in la siiyo aqoon iyo dhaqanka sarkaalka loo baahan yahay inuu sito waan idinku ambaliyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa bogaadiyay ciidamada carbiska dhameystay isla markaana uu iftiimiyay howlaha qaran ee horyaalla ciidamadan ee laga rabo marka labaad mudan madaxweyne adigaana guudi nimankaas way soo halgabeen intaan halkan bay soo jireen kulliyadda ha galaan hal dalacsiyada nagu yidhi annaguna waan fulinay waana taa maanta fikraddaadii baanay ahayd arrintana ay ku galeen kulliyadda saraakiil xigeenku iyaguna ha ogaadaan in maanta ha ogaadaan in fikraddii madaxweynaha tahay raggan hadda jooga raggii haweenbaha ahaadaan waa saddex qaybood baa kulliyadda jooga farsamayaqaana ka soo baxay saddex sano ku soo jiray Itoobiya oo ah farsamayaqaal taangi iyo artilleri iyo gaadiid waxaa kaloo ku jira jaamiciin dhakhaatiir u badan oo iyaguna ku soo biiray halkan iyo saraakiil xigeen saddexlayaashii ciidamada kala duwan intay joogeen waxaa la isku raacay inay koorso aad u usluub wanaagsan ay koorsanay tahay wax dhacdhaca iyo wax hagrashaan aan lagu arag ee aad iskugu duwanay inay koorsanay tahay muhiimadda weyn haddaba halkaad u gudubsadeen hadda waxa weeye waa kow marxaladda sarkaalnimo inaad ogaataan wixii inta halka laydigu baray aqoontii wax kasta ahaatee inaad askarigii gaadhsiisaan anigoo ku hadlaya magaca dufcadan qalin jabinaysa qaybta aan ku leeyahay waxaan marka ugu horreysa aad uga mahadnaqayaa martida aan ku ahaa kulliyadda Cabdullaahi Askar ee ciidanka qaranka waxaan ka mahadnaqayaa sidii sharaf salahayd
ciidankay intii ay joogeen tababar fiican oo militarinimo ah ay u soo siiyeen kana muuqatay dhaqankoodii la'aanan la ii soo gudbin intii ay joogeen wax aadaab ta militariga ta asluubtaba ka baxsan inay sameeyeen oo laygu soo sheegay inay waxbarashadoodu fiicnayd taana waan ka mahadnaqayaa. waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ina la'aantii suurtoodeen in la dallaco oo loo dallaco xidig, waayo xidig iyo wixii ka sarreeya madaxweynaha leh ogolaanshihiisaa lagu helaa. taana madaxweynahan uga mahadnaqaynaa. wasiirada wasaaradaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Gaashaandhigga Duqani Maxamuud Caateeye Fariid, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qoto dheer uga waayay warramay guulaha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qalabka sida ay ku tallaabsadeen iyagoo bogaadiyay saraakiishan maanta dallacay. kulliyaddan maanta aynu maanta joogno oo xilligii la aasaasay aynu wada garanayno waxay ka mid tahay halaabuuryada horumarka leh ee qaranka Soomaaliland uu ku tallaabsaday. runtii waan ku ammaanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in ragga halkan fadhiya maanta oo raggii halkan ka soo galay ah oo isagii anigu aan wada garanayna ragga halkan fadhiya oo qayb weyn ka soo qaatay inay maanta maxaanku idhaahdaayey halkan ay ku dallacayaan inaad maanta tihiin saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. qarankan waxaynu kala dagaalamaynaa waa qabyaaladda, qarankan waxaynu kala dagaalamaynaa dhaqan xumada. waan idin hambalyeynaynaa, aad baan idin hambalyeynayaa. Allah idin barakeeyo. marka koowaad waxaan ku hambalyeynayaa dadkii difaaca toddobaad ee Leeli Sarkaal, hambalyeynayaa guusha aad gaadheen. guushiinu mar walba waa guusha dalkeena. awooddiina markii aqoontiinu korodho waxaa kordhaysaa awoodda iyo horumarka iyo waxay Soomaaliland iyo soo wada tiraafa ayaa gaaraynaa. haddii awooddiina iyo kartidiina iyo firfircoonidiinu badato waxaad gaaraysaan yoolka guud ee Soomaaliland ugu wada socoto oo ah nabadgelyo waarta, horumar waara, iyo ictiraafkii aan helno. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ku dhawaaqay sharcinimada saraakiisha dallacay ee carbiska dhammaystay. markii aan arkay warbixinta taliyaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda Amita Jodro, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Soomaaliland ilaa 417 sarkaal oo ciidamada kala duwan Soomaaliland ah ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen sarkaal. maanta waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ama goobjoog ka noqono arrimaha waftiga ila socda iyo marsharta kalaba iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 417 sarkaal. waxaan ku amarinayaa darsaawada bacday dhammaantii qaranka Soomaaliland. mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la dardaarmay dhammaanba ciidamada kala duwan ee tababarka dhammaystay ee maanta aflaxay. ciidamada qaranka hoggaamintooda kusoo biirtay dilayaasha qusub waxaa saaran waajibaadyo badan difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka korbaalkii loola baahdo. haddii ay dhibaato yimaadaan duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamid ah, ma jirto awood kale oo saa urursan oo u tababaran inay dhibaatooyin kale ka hortagto. waa jidaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aad u dhaqaaqdo. taana waa kaga baxdaa waxaa laga doonayaa maamulka fidintiisa, dadka walaalayntiisa, waxaa mamnuuca oo ceebna ah taliyaasha way maqnayaane nin ciidanka qaranka ah oo halkaa qaadka kursita oo suuq qasbaysta ciidanida ma mahay taliyaasha way maqnayaan.
مدحوناها جمهورية دا مدن موسبيح عبد أيا فرين عجيبة ودري مامولك مقدشو ما الحمد لله نوضي الكتفاء عدد دقاء رب الرمائنا تدخل نوضي في ديننا قرار كان أيضا بري وذلك في الدروض الحرطانة وآذي بوجه التهدي دقاء كما روائينا عشر كيان الوابير شغل كوكو أسمان الدورة هدي على الله gabagabadii munaasabada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa darajooyinkii ku talay saraakiisha ka qalinjabiyay kulliyadda toobarka saraakiisha ciidamada ee Cabdullaahi Askar ee deegaanka Dararweyne oo dhamma 417 sarkaal Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiin warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Dararweyne